السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سو دواada daawadayaal waa mar kale iyo walaalkiin Maxamed Cabdiraxmaan. qisadeena maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa hadal dhex maray Fircawn iyo wasiirkiisii oo la oran jiray Haamaan. kuma ayuu ahaa Fircawn? ma wuxuu la tashan jiray Haamaan? Fircawn ma wuxuu rumayn gaaray Ilaahay subxaanahu wa ta'aala? ugu dambayn markuu la tashaday Haamaan wuxuu ku yiri su'aalaha iyo kuwa kaleba waxaan ugu jawaabi doonaa muuqaalka dhexdiisa ee la socod wanaagsan. haddii aad ka heshay fiidiyowga fadlan like saar gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub, asxaabtaadana u sheer garay. taasi waxay inoo tahay dhiirigelin aad nagu dhiirigelinayso in aynu sii wadno muuqaalada noocan oo kale ah. Fircawn wuxuu ahaa boqorkii haystay magaalada Misr xilligii Nabi Muuse calayhi salaam. wuxuu Ilaahay siiyay boqortooyo aad iyo aad u weyn ilaa uu Fircawn qoomkiisa ku yiri icaabuda oo waxaan ahay ilaahiina. wuxuuna ahaa nin dadka dila, dhulka fasahaadiya, kibir badan, islana weyn. Fircawn oo gaalnimadiisa la sheego inuu ka darnaa Ibliis, balse maalin ayuu wuxuu rumayn gaaray Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo dacwadii Nabi Muuse calayhi salaam. maalin maalmaha ka mid ah Fircawn wuxuu la tashaday Haamaan. Haamaanna wuxuu ahaa wasiirkiisa qaaska ah, mar kastana uu la tashado. wuxuu yidhi Fircawn, Muuse wuxuu ii soo bandhigay bandhig oo wuxuu yidhi, waxaad rumaysaa Ilaahay iyo maalinta qiyaame. waxaad helaysaa intaa adduunyada aad joogto boqortooyada Misr, aakhirana waxaad gelaysaa janno. Haamaano hadalkaasi waxaan u arkaa inuu suurtagal yahay. sidaa ayuu yidhi Fircawn, oo waxaa u muuqatay in Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu sheegayo macquul ay tahay. balse Haamaan wuxuu ahaa wasiir lala tashado midka ugu shar badan, oo wuxuu ku yidhi, war Fircawno, Muuse miyaa kugu ciyaaray? war adoo ah ilaah la caabuda miyaad noqonaysaa addoon cid kale caabuda? markuu Nabi Muuse calayhi salaam u yimid Fircawn, isagoo Nabi Muuse Fircawn ka sugaya inuu rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala. waayo kulankani uu Nabi Muuse la kulmay Fircawn waxaa ka horreeya kulan kale oo Nabi Muuse ugu soo bandhigay Fircawn aayado kala duwan. balse nasiib xumo, Fircawn wuxuu yidhi, Muuse ma waxaad doonaysaa inaad iga caqli badiso? anoo ah ilaah la caabuda ma waxaa noqdaa addoon cid kale caabuda? Muuse waxaad tahay saaxir weyn. Fircawn wuxuu rumayn gaaray Ilaahay, balse wuxuu maqlay hadalkii wasiirkiisii qaaska ahaa. Haamaanna wuxuu ahaa gaal kale oo magaciisa Qur'aanka lagu sheegay. halkaasina waxaa ku dhammaatay qisadeena maanta. fadlan walaal ku soo biir janalkeena, muuqaalkana like saar. Allahu aclam. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاتبعوا أمر فرعون وما أمر فرعون برشيد. يقدم قومه يوم القيامة فأوردهم النار وبئس الورد المورود. وأتبعوا في هذه لعنة ويوم القيامة بئس الرفد المرفود.